soo dhawaada dhammaan bishada soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba waa gentlemen. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. dhammaan bulshada soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa iyo kuwa iga daawan doona allaah mustacaan youtube-yada iyo meelaha kaleba ee dabcan ama websaytada ha noqoto, aad iyo aad baan u salaamayaa. waxaana ku salaamayaa salaanta ugu qaalisan dunida ee salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. xukun, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. soo dhow, waxaan kaloo halkaa ka arkayaa taariikhyahan ibraahim mubaarak oo isagana leeyahay aad iyo aad usoo dhawo. soo dhawaada barnaamijkiina hore see kali doonaa insha allahu tacaala, haddii allah raxmaanka inagu simo iyo waxa caawa barnaamijkiigan ku saabsan yahay. halkaa kulle waxaan ku soo qortay runta ku soo dhawo wadaniga xorta salaan sharaf walaalayaal, waxa igu dabcan barnaamij yare oo barnaamij yaroo kooban buu noqon doonaa insha allahu tacaala. barnaamijkan waxaan usoo galay horta kow bulsho fara badan oo soomaaliyeed oo walaalada qaar talooyin siiya iyo qaar kaloo fara badan oo si kastaba igu xidhan iyo qaar iga soo horjeedaaba de way fara badan yihiin oo way igu xidhan yihiin dabcan, ama halkan aan ka hadlo ama youtubeyada ay ka daawadaan ama meelo kaleba ay ka daawadaan. waxaan rabaa horta bulshada marka koowaad inaan u caddeeyo cagsanaan ahaan waxaan shucuurteyda bedela ama dabcan i kiciya waxayin. horta xaqiiqada walaalayaal waxay tahay shakhsiyaadkan dabcan aan ka hadlo anigu shakhsiyan isuma haysan wax aniga iiga xumeeyeen oo si gaara aniga cabsan ahaana iiga xumeeyeenna ma jirto. waxaan shucuurteyda bedelaya amay kicinaya waxa weeyaan waxaan arkayaa uu nooyi muuqanaya shakhsiyaadkaasu dulmiga iyo cadaalad darrada iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan. ummadda soomaaliyeedna meelay ku sugan yihiinba way ii sameeyeen, waana ka damqanayaa ama koonfura joogaan ama waqooyiha joogaan. okay, soomaaliya maalintan dambe waxaynu aragnaa oo iska caadiba noqotayba. wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wala dhammaan aad baan islaamay. waxa haddii jeer waa kii hal abuurkuna ka hadlay wuxuu markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya, waayo waxaa jira niman aan siyaasiyiina oo meel kastaba ka soo jeeda iyo shakhsiyaad soomaaliya dhibaato ku haya. shakhsiyaadkaasu haddii jeer waxay ku gabadaan oo ay gaashaan ka dhigtaan ama sida dhilowyaanka ay dhexda ugu maran yihiin qabiilka waxa dhaha qabiilkana foodsaaray ka dhigtaan. horta cabsanaan haddaan ahay anigu shakhsiyan isuma haysano, hadduu yahay muuse bixi, hadduu yahay dhammaantoodba nimankan inta badan aan ka hadlo taa horta midhkaa ku biyacda waxay aniga iga xumeeyeen oo shakhsiyan iga xumeeyeen ma jirto. haddii laga tegi waayo waxaaba la yidhahdaa haybtaada hoosaaba dabcan aada la wadaagtaa isku hay baabatiinba. marka walaalayaal, horta koonfurteena soomaaliya maada oo soomaaliya dhibaatada ugu weyn waxa ku haya markay runta dul istaagno waa al-shabaab in nimanka la yidhaha dadka qaar al-shabaab la yidhaha, lakiin anigu waxaan u aqaanaa cadsanaan al-shabaab, laakiinse waqooyiga soomaaliya taa mid ka xun ayaa ka jirta oo way jirtaa soomaaliyaba 4.5 wax la yidhaha 4.5 ma saxsana, federaalka laftigiisu ma wanaagsana, laakiinse xal baa laga diyay. walaalaad baan ku salaamayaa dhammaantiin basraar iyo bulshada halkaa iga daawanaysa, xal baa laga diyay. marka waxaan jecelay caawa bal in aan hadiyo jeer haddaan cadsananahay waxaan ka hadlaa waxaa la yidhi soomaalitaada geed kastaba in gubta waa hoostaan. waxaan u badanahay deegaankan aan ka soo jeedo ee gaar ahaan iyo maamulkan somaliland la magabaxay ama maamulkan beesha dhexe ee hargeysa ayaan inta badan ka hadlaa dadka. waxaan doonayaa inaan laba u kala saaro. horta marka aan isku darayo ee aanan kala reebayninba xisbiyadan ay yidhaahdaan xisbiyaanu nahay oo xisbiyaanu samaysan ay ku magacaabaan kulmiye wadani ucid, sababta aan isugu darayo baan caawa rabaa inaan dadka u cadayo oo ay su-aasha bulshada soomaaliyeed iga soo jawaabto. waagii dhoweyda xitaa lagu jiray ololaha iyo doorashadii waxoodeen inta isaaqu ay meel fadhiisteen ilaa saddexdaba walaalayaal been marka aynu runta ka hadleyno saddexda guddoomiyaaba waa isaaq, ucid ninka xiiran ee haysta waa isaaq,
wadani kan kale xiiran waana misaal kan kale ee beesha dhexe ama waqooyiga beesha dhexe loogu yeedhaa kulmiyana kadalik meel intay ku shireen idan dadka ilaahay baa simay oo ummadda ilaahay way siman yihiin meel ay ku shireen meel haysaan oo ay yidhaahdeen ama wadani ha noqdaan ama u cid ha noqdaan war haddaanu meeshan maamulkan ku guulaysano ciidamadeeda sool iyo laascaano waanu kala soo baxaynaa iyo sanaad bal su-aasha idinkaanu weydiinaya anugu waa sababtaan isugu darayo waayo anugu waxaan isugu daraya waxaan ogahay in ay yihiin isku fikrad iyo isku ideology oo aan wax dhifrano oo weyn oo saasa aanu u dhaxayn oo ay qabaan fikir ah in ay dulmiga ku wada socdaan weliba waxaan rabaa inaan bulshada u sii kala cadeeyo bulshada iyo reabtiga ama maasha allah qolyaha igu dhaahda abtimaan waan usoo noqonayaa tooda bulshada wadani waxaa laga yaabaa dad badan oo kala duwan inay taageeraan laakiin waxaan idin cadeynayaa caawa ninka la yidhaahda cabdiraxmaan cero iyo ninka la yidhaahda muuse bir iyo ninka la yidhaahda faysal calawra heshiisyo iyaga u khaasa baa jira oo bulshadu aanay ogeyn waxway wada cunaan waxaan khaldan oo dhan way ku wada socdaan haddii hanti guul la iibsanayo faysal calawra waa dilaalka koowaad oo ugu horeeya ninka la yidhaahdo allah mustacaan ninka la yidhaahdo allah mustacaan muxuu ahaa cabdiraxmaan ciro kadalik anu wax farqiyo u dhexeeya waa shaksiyaadkooda markaan ka hadlay hadda hadalkaygana waan ku bilowda waxaan anugu shaksiyaadka si gaara isuma hayno laakiin anugu ficilkooda iyo wuxooda waana sababta had iyo jeer sharaaradeeda ama shucuurteeda kicisaa waataan haddaba waxaan rabaa waxba waan sii kala saaraya oo waan sii kala saaraya oo waxaan sii kala saaraya haddaba beesha dhexe liftigeedaan kala saaraya haddaan cabdisalaanaha oo waxaan kala saaraya abtiyaashay garxajis cida galaya habaruunis ha noqdaan iyo jeegaanta iyo haybtan anigu aan ka soo jeeday ama habar jeclaya sacad muuse ayaan sii kala saaray sababtaan u sii kala saarayaana waxa weeyaan jeegaantu dulmigiibay iyagu ku dhex jiraan oo dulmigiibay wadaanba oo iyagu kuwa farahay kula jiraanba dulmigii markaan kala saaraya sababtan u kala saaraya taas waa iyagu waxbay boobayaan dulmi bay isku raaceen dulmigiibay diidan yihiin dulmigiibay ayay isku raacsan yihiin waa sababtaa markaa aan u kala qaadayo laakiin qolyahan kale ee idhalay ama abtiyaasha ee garxajisku iyagana mid baan lahay iyaguna maxay ka dhigan yihiin maanta oo aan rabaa inaan xasuusiyo arrinkooda horta waxa weeyaan eelka kii dhigay uu ergeetoy eelka kii dhigay uu ergeetoy oo ninkii eelkaban iyo waxan iyo dhibaatadan basmay haddaad erga ahaan ugu tegtid dee ninkaa dabcan isweydiin doonaba because maanta waxaa laga cabanaya oo waqooyi ama hargeysa waqooyi odhan odhan maaye dee hargeysaiyo burcaiyo beesha dhexe ay inta badan ka cabanaysaa waxa weeyaan waa musuq maasuq waa xarig waxa ugu weyne laga cawdaa waxa weyaan musuq maasuq waxbaa la boobay waa xarig taa mid ka xun baa ninkan maanta ay u ergoonayaanay leeyihiin muuse hadee madaxweyne meeshii ka ah oo guddoomiye wa muuse haddaba dadkan laftigoodu waxaan rabaa inaan in yar aan rabo inaan saxo taariikhda had iyo jeer dib uma milicsadaan kuwan waqooyiga laftigiis maxay la abtiyaashay kuma tiigaaliyo kuma fogaanaya lakiin dee run baan ka hadlaya abtiya muuse horta soo ma ahaa ninkii isagoo 18 casho magacownaa oo u magacownaa wasiirka arrimaha gudah xabad ay idilan dhacay xabad iyo musuq maasuq iyo xarig iyo maaxu ninkii xabadda kuu quuday ee isagoo 18 casho 1994 u magacownaa wasiirka arrimaha gudaha inaad halkaas soo fadhisaa tahdo haddaanu nahay odayaasha garxajis odayaasha ciida gale odayaasha habeen yunis madaxweyne muuse waxaanu ku leenahay halkaa wax nooga bedel halkaa wax nooga qabo bal idinkuna dib isugu noqdo bal dib isu xisaabiya miyaydaan odhan karin muuse horta kumu aha okay maanta waxaa arrimaha gudaha maxamed kahin war anugu barnaamijkayga waxaa runta kusoo dhow maxamed kahin isagoon xilba u haynin dhinacigaal 1994
ninkii dagaalka idinla galay buu ahaa, idinla dagaalamay. Marka kaadu ergoonaysaa leedahay arrimaha gudahana isaga ayaa. Oo maantana aad leedihiin dirar weynuu nabad ka samaynaya iyo qolyaha habarlamaan ee leedan halkaasuu uu samaynaya. Waxa u xidhan hadday garasho leeyihiin iyo hadday rag rag yihiin. Qof dumara baa u xidhan, inan baa u xidhan. Markaa nimayaa u taladan anigu idin siinaya waxay tahay abtiya. Intaa ku wareegaysaan kii shalayto isagoo 18 casho magacawna xabadda idiin quuday. War haddaad dhimanaysa dhararka la iska xijaa. Dulmigii iyo gumaystuuna adootiida mooye iddaa kuma dawo. Waddada idiin furan waxa weeyaan inaad Soomaali weyn iyo Soomaalidiina iyo calankiina u soo noqotaan oo calankiina taageertaan. Raggana waa loogu wanaagsan yahay cabasho iyo weliba kaadoo cabanaysa. Mar labaadna ninku soo celinaya. Da waa Muuse iyo Maxamed Kaahin. Hadda may dhalan. Shalay may dhalano shalay dhalay maaha. Marka micnahan aad ii samaynaysaa markaad halkaas soo fadhiisan tahay culimada soo qaato, haddaanu nahay odayaasha Habeer Yunis, odayaasha ciidagal, idinku anigu idinku digan maayo. Laakiin runtaan ka hadlaya oo aan leedeen waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu waxay waxa noo qabto waa kuma ma imika dhalateen meelahay ninkii 1994 idiin quuday lahaa xabada idiin quuday musuqmaasuq baad ka cabanaysaan iyo inanbaa iyo xarig iyo waxbaa la boobay iyo qaar baa laga soo qabtay ood weyna laga soo qabtay anigu cabdisalaan ahaan doesn't make sense for me micnana aniga qura maa xitaa it doesn't make any sense wax micnaha oo samaynaysa ma jirto albaabka qura kuu furan waxa weeyaan in aad noqotid qof xora oo wuxuu ahaa waxaan waa dulmi waad arkaysaan nin bareersanna oo bareerayba de adeer nin bareeray baad daba carraysaa leedahay Soomaaliland wuu bareersan weligaaba qayli marka waxaan intaasaan kuleey aniguna intaan dadka isku haysana waxa weeyaan ee shucuurtada kacisaa mar labaad baan ku soo celinayaa waa leer aniga shakhsiyan haddaan cabdisalaan ahay muuse bixina shakhsiyan waxba nagama dhexeeyaan oo wax maxamed kaahinna anigu shakhsiyanna uma nibici runtaa fiican qabiilkoodana ma nibici oo dee haddii hayro sheegaya haybooman wadaagnaaba laakiin anigu waxaan necebahay ficiladooda iyo dulmiga ay wadaan baa necebay oo aan ka soo horjeedaa waa sababta markaa shucuurtayda bedesha ee kicisaa waa tan taa ku biicab labadaa qoran waxaan u kala saaray ee aan isaaqa gudihiisa u sii kala saaray teadan reer sheegaantu dulmigiibay gudaha ugu jireen oo waa kuwa dulmigaba samaynayaba kuwan kale way ka dhowyihin marka waxaan leeyahay walaalayaal waxa taasaanu kala saara waxa waxaan rabaa inaan ummadda dee u sharaxo waa sababtaan u kala saaray waxay qolana dulmigiibay gacanta kula jiraan oo kuba dhex jiraan qoladan kale ee laakiin garxadsi ama aftiyaasheen dee dulmigii iyagu ha ka maqnaadaan laakiin iyagana waxaan ku eedeynayaa wax eedta aan u hayaa waxay tahay arrinkiinu waxa weeyaan mar labaadan idinku celinaya eelka kii dhigay uu ergootoy ama iska aamusa oo dabcan dee iskaba aamusa ama runtaa fiican inaga daaya muusaasan sameeyey baxana iyo maalinba oday meel soo fadhiisto dhaa haddaanu garxajisnahay oo waxaa madaxweyne madaxweyne muuse bar muuse isagoo 18 casho magacaaban taariikhda dib u milicsada wa markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayuu dagaal idinku qaaday musuqmaasuq baa idinkuna maanta ka sheekeynaysaan iyo waxbaa la dhusa xabad iyo musuqmaasuqna dee xabad baa kii noocaasa ba maxamed kaahinna ka daali taasuu marka dulmigan aad maanta leedihin dulmi waa qof la xidhay iyo musuqmaasuq iyo wax noocaasa taariikhdana dib u milicsada qoliyahan markaa mid kalena walaal waxaan ku darayaa oon leeyahay sababtan aan isu raaciyo ee aanu dhaahdo isugu daraba dhammaantood waxa weeyaan waa isku siyaasad waa isku istaraatiijiyad waa isku fikir waa isku caqli idinkaa su-aashaa mar labaad idin weydiinaya maalinta dhaweyda ololaha lagu jiray miyuu ololaha ku galay oo waddan iyo ciray yidhaahdeen ciidankayga laascaanood iyo dhulka aanaan shaqaba ku lahayn iyo sool waanu kala soo baxayna hadalka mar labaad idinku celinaya miyay yidhaahdeen miyuu u cid uu yidhi war ciidankayga waanu kala soo baxaynaa sool iyo sanaag iyo dhulka aanay deganayn ee deegaanka rasmiga aanay u lahayn ilaa soomaali deegaanka allah raxmaanka aynu u kala abuuray marka sababtaan anagu kulmiye iyo wadani iyo u cid isugu daraa waxa weeyaan waa isku istaraatiijiyad waa isku siyaasad
wadanana ma odhan laascaanood baan ciidan kala soo baxaya iyo sool baan kala soo baxaya iyo sanaag dhulkan haysanaan kala soo baxayn iyo awdal baanu dadka faraha kala baxayn. Isaaqmiintu meel ku tashaday ay yidhaahdeen waar dadka dambe dadka kale haynoo dambeeyaana inagu gudaheenna intaynu sasaxno oo wixii naga khaldan aynu wanaajisanno dadkaa kale haynoo dambeeya. Meel isaaq ku yidhi ama wadani ku yidhi ama beesha dhexe ku yidhi dee maan arag axmed cali soomaaliya mid baa halkaa wuxuu igu leeyahay haa bal meeshay igu dhaahdeen iisoo sheeg waa adigu iisoo caddey adiga ummadda soomaalida u caddeyn doona inkastoo aan taa ka gudbay walaal waa sababtaa sababtan markaa isu raaciya shucuurteedana sababta kicisa waa taa oo anigu nimankan shaksiyan walaa muuse bixi baan waxba naga dhaxayn walaa maxamed kahin reer ahaanna uma nabici laakiin anigu ficilka iyo waxay wadaan ayaa neceb oo ka soo horjeeda labadaa qabiilna waxaan u kala saaraa inta badan oo cadaaladan allah raxmaankaabaayna faray sheegaantuna dulmigiibay ku dhex jiraan qoladanna waxaan ku haystaa ee garxajisley arrinkiinu waxa weeyaan eelka kii dhigay uu ergootoy arrinta aan idinku boorinayana waxa weeyaan waar soomaali weyn u soo baxa oo soomaali weyn iyo calankiinna iyo soomaali cadaaladdu waxay ku imanaysaa qarannimo qabiilna ku iman mayso afar odayo marba cumaamadan meel u soo saartaan oo tv-yada ka hadlo yidhaahda madaxweyne muusow waxaa noo samee waxaasaanu ku cabanayna iyo maxamed kahinna xal idiin keeni maaya. Maxamed kahinna wuxuu ahaa ninkii dagaalkii idinku qaadayey buu ahaa ilna dagaalamay isagoon dowladba u shaqaynayn waana caddayn oo waa xaqiiq. Ninkan muuse bixina isagoo 18 magacaaban ayuu xabad idinku riday maantana musuq maasuq baa ka cabanaysa xabad iyo musuq maasuqna xabadaa halis badan. Marka walaalayaal hadal runta wanaagsan qolyahan haba inoo dambeeyaan sool iyo sanaag iyo degan awdan ee beelaha degan waxaan leeyahay iyagana nima yaho dee waad arkaysaano kuwii beesha dhexebaaba iminka maanta waa kuwa cabaaday ee sida dulmiga gudahooda isku samaynaya idinkana waxba adeerayaan laydinma hayo waxana waad wax tayig kuwii samaystay baa qabiilkan ku wareeray idinka laftigiina waxaan leeyahay toosa runtaa toostaan iminkaba howlaha howlo badan waad wadaanu waan ogahay dee adeerayaaba idinkuna fareedha oo waxaan meeshan waa laysu bareedhsan yahay runta ku soo dhawaada oo ha aqbalina taan cabsananaya anigu run baan ka hadlaya ha aqbalina in la yidhaahdo magacinii lagu adeegto meesha waa degantihiin madaawadeelbaagtiin yidhaahdo waqooyi baanu ku doodaynaayo intii somaliland bridge protectorate la odhan jirin ku doodaynaya adigaa ka mid a haddaad raalli ka tihiinna dees caddeeya oo waxaa taadaan waa raalli baanu ku noo annagana saasaanu ku nahayba ku nahay haba ii dambeeyaan laakiin qolyaha sool iyo sanaag caawa intaasuun baan qolyahan la socodsiinayey aad iyo aad ba u mahadsantihiin bulshada soomaalida bartaas ka daawano iyo kuwa youtubeyada ka daawan doonaba waxaan leeyahay allah raxmaanka haydin sharafo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii iminka waxay noqotay soomaaliya waadan dambe caay bay noqotay haddii runta laga hadlo wiidna caaya weyaan cabdisalaan isaaq waxay somaliland buu cahiya warada runta iyo cayda soo kala barta anu qofka ka dee runta cayda hadduu qofka u yaqaanaana iyaga u taalla runtuna cay maaha runtu waa run cayduna waa cay anugaadar cidna ma cayin cidna gaar waxuma odhan cadaaladii runu maan ka hadlaya waxaana runta haddii runtuun baana tegaysaa markaa runtuun baa laysugu imanayaa noolaada dhammaantiinba qofka kusoo dhawaada baan leeyahay idinkuna abtiyaashay marka ugu dambeeyaan farayaan waxa weeyaan abtiyaal naga daaya buuqan faraha badan iyo waxaanaad ku hadashaan iyo muuse iyo ninkan la yidhaahdo haddaad untaan dee kulley waxba aad dee bedeshaane qabiilba u qaato waxtaa cabsana maanta malaha habar jeclaya caawib waxbu difaaciya warma difaaciya laakiin waxaan idiin sheegayaa waa laga qurux badan yahay inaad muuse oo ninkii 18 casho isagoo magacaaban xabadeedana dhacay inaad maanta uga cawataan muuse maasuq buu samaynayaa iyo qabiil buu wuxu badiyey iyo wax noocaasa waa laga wanaagsan yahay inaad marba ka hadashaan waxaana gobonimadiina ku jirtaa idinkoo soomaalinimo usoo noqdo soomaalinimadiina qaatay iyo dadkan kale soomaalinimo ma diidanay laakiinse in lagu dulmiyo tahdo waa la dulmiyayaa waxaan dulmi wax maxaad ka filaysaa maxamed kahinna wanaag kuma soo wado musabixina wanaag kuma soo wado hadduu wanaag kugu soo wadana hor wax kugu samayn lahaa iminkana kuuma samaynayo aad iyo aad ba mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.